dhalinyarada ku dhool magaalada Burco ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan shir ay ka tashi ah oo ay uga hadli doonaan ayatiinkooda iyo qadiyadda gobolka Togdheer. Markale Cabdiraxmaan wariyaha Yaasiin Dhagacadda ayaa ka soo warramay. Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo ka mid ah dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulayay shir loogu talagalay dhalinyarada gobolka Togdheer inay isugu yimaadaan ayaa telefishinka caalamiga ah ee RTN TV oo maanta kula kulmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wuxuu wax ka weydiiyey shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey laisla dhexmarayay gobolka Togdheer, kaasoo lagu sheegay in badiba ay isugu imanayaan dhalinyarada labeynta ah ee gobolka Togdheer. Waa kan Axmed Cabdiraxmaan Saalax oo ka hadlaya arrimahaasi. Walaahi Ilaahay baa marka koowaad mahadle. Shirka dhalinyarada gobolka Togdheer sida baraha bulshada iyo goobaha kala duwan ee dadku isugu yimaadaan ba loogu hadalhayay. Horta waa shir jira, iclaankiisa iyo maaragtay arrintiisana waxay iska leh dhalinyarada gobolka Togdheer, fikraduna iyaga uunbay ka timi. Shirkaasi waa shir guddi buu leeyahay, guddoomiyale, guddiye waaxeedyale maaha waxay maka oone, laakiin waa shir muddooyinka ugu dambeeyey soo socday. Dhanka kale waxaa jira shir iyaguna ay iclaamiyeen salaadiinta gobolku. Maxay iska shabahaan shirkan dhalinyarada iyo shirka salaadiintu? Wallahi waan arkaynay runtii dadyo kala duwan oo runtii isbarbardhigayay shirka beelaha bariga iyo galbeedka Burco sida magaca loogu bixiyey oo lahaa salaadiinta qaar ka mid ah baa iclaamiyey.